isuduwaa cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil oo uu shalay xilkan cusub u soo magacaabay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Cali Siciid Reygal ayaa maanta soo gaaray xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, waxaana meel 18 kiilomitir dhinaca koonfurka xigta magaalada Berbera kaga hortagay dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saaxil iyo dadweyne kale. Waxaan ugu horreynta halkaasi ka hadlay isuduwaa cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil. Waxa uu si weyn ugu mahadnaqay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaalida uu soo igmaday xilkan. waxaan kaloo mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dalxiiska iyo agaasimaha guud dhammaantood baan mahadnaqayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha dalka Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo iyo marwadiisaba. Waxaan leeyahay insha allah waanu insha allah waan leeyahay insha allah. Waxaa iyaguna hadallo kala duwan oo soo dhaweyna halkaasi ka soo jeediyey dhalinyarada ku dhaqan gobolkani Saaxil iyagoo sheegay inay si weyn u soo dhaweynayaan isuduwaan cusub ee loo soo magacaabay gobolkani iyagoo sidoo kale xusay inay la shaqayn doonaan. waxaan maanta kusoo dhaweynay isuduwaa cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil Mustafa Maxamed Cilmi. waxaan leenahay Mustafa, waa magaaladaadii, tafadal. Mustafa Maxamed Cilmi, taas oo aan uga mahadcelino wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha hawl wanaaga uu qabtay iyo dardarta uu la soo galay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. waxaan leenahay wasiir, yaagaasini waajibaadkiidii saarnaa ee idiga saarnaa dhalinyarada iyo sportiga ayaad ka soo baxdeen. waanu idiga rajaynaynaa intaa iyo in ka badan inaad samayn doontaan. anaguna insha allah waanu gara istaagi doonaa isduwaa cusubaa soo magacaawdeen hiil iyo hoob waanu la garab istaagaynaa. Khalil Xasan, Telefishinka Caalamiga ee Royal Berbera.